وسيرك وزارد هرمارينتا عافماد كي سوماليلان مدن حسن محمد علي قافادي ايا مقالد بربرا كفوري شركة سند لها اهي وزارد هرمارينتا عافماد كي سوماليلان كولان كان او سند كستاد بيا قديس اي وزارد ويالتو ايا لقاها الله وحي اوقب سومي وزارد هرمارينتا عافماد كي سوماليلان وحي كاقل دم اي سيدو كلا قرشاها سند كسو صعدة اي وزارد هرمارينتا عافماد كي سوماليلان waxa shirkan ka soo qayb galay dhamaan hagaajiyasha iyo hormoodka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ee gobolada dalka sanadkan oo lagu qabtay magaalada Xeebada Barbarana waxa furitaankiisa ku kulmay mas'uuliyiinta heer gobol heer degmo iyo mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ugu horeyn isuduwaha gobolka Saaxil ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa hadal soo dhaweynaha u jeediyay martida shirka inta ka dibna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa furitaankii shirkan hadaladii uu ka yiri waxa ka mid ahaa qorshayaasheena wax ka bedelaan haddana qorshihii sanadkii hore waxaan qabaa inuu eegsan inoogu qabsoomay wixii aan inoo qabsoomi waynu eegi doonaa sababta inoogu qabsoomi waayeen halkan aynu joognaa isla markaana waxaynu qorsheyn doonaa sanadka soo socda haddii ilaahay ina gaarsiiyo waxyaalaha aynoo qorshaysanayn ma aynu doonayno inaynu brayoritiga saarnaa ma aynu xoogga saarnaa ma aynu qabanno haddii aan dib ugu yar noqdo sanadkii hore hawlo badan ayaa wasaaradda u qabsoomay marka laga yimaado dhinaca fidinta adeegyada waxaan odhan karaa adeegyada si baaxad leh ayaynu u fidinay waxay noo dhismay oo dhammaaday cusbitaallo aan filayno inay shaqadii bilaabaan bisha December haddii yihiin cusbitaallo caadiya iyo haddii ay yihiin cusbitaallada dhimirka ee laga dhisayay dhinaca barigaba waxay noo qabsoomay runtii in aynu gaarsiino adeegyada meelo kala duwan marka hore aanay gaarin xarumo caafimaad oo kale oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ayaa furmay global fund programka ama kuwa ay ka mid yihiin qaaxada kaneecada la dagaalankeeda xanuunada HIV-ga sidii wax looga qaban lahaa waxa socday programmadii ay ka mid ahaayeen nafaqeynta oo sidoodii u socday waxa hawshoodii ay socotay hawlihii daryeelka hooyada uurka leh iyo caruurta dhalata waxa kaloo socday inaynu dadkeenna siino daawo iyo service caafimaad oo runtii lacag la'aana dhinaca primary health care-ka ama dhinaca caafimaadka aasaasiga ah dhinaca caafimaadka cusbitaalladana runtii iskugu jira meelo lacag la'aana iyo meelo lacag yar la khasiro dadka imanaya labadaba geesta kala duqa magaalada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Cidin oo furitaanka kulankan ka hadlaya isaguna waxa uu yiri shaqaynayaan oo mushaar fiican ay qaateen xitaa waxaan leesanahay wasiir mushaaraadka marka hore way fogeynayaan anaga mushaaraadkaqaataan kuwa shaqeeya ku niyasan yihiin waana ku faraxsan yihiin laakiin hay-adda marka ku shan boqol siiso laba sano ama saddex sanona uu shaqaynayo hadhow lagama dhaadhici kara maa saddexda boqol dib u qaado kuna shantii boqol buu doonaya camalaan buu banaanka ugu baxayaa marka waxaan odhan lahaa siyaasaddeenna qaranka ha lagu sareeyo inay mar walba kolley ka maarmi mayne oo dee waa gaalka ilaahay inoo sakhreeyo ee lagu soo noqnoqonayaane markastaynu wax qabsano iyo waxba inoo sii kordhinayaan sidoo kale bare saaxiibka gobolka Saaxil oo furitaankii shirkan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland isaguna hadal ka jeediyey ayaa waxa uu yiri meel aynaan buuxinin oo aynaan xukuumad ahaan buuxinin aynu hay-adaha u astayna ayaa lagu odhanayaa waa laga baxaymeelo kale lagu meelgaraadiboyin la gaaro marka gaabka waxaynu ku buuxin lahayn in aad looga fikiro sidii aynu u buuxin lahayn xukuumad ahaan aynu qorshaha ku darsano wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland mudane Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa isaguna hadalladii uu ka jeediyey furitaanka shirka sanadlaha ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waxa ka mid ahaa
وزارد هرمانت عافمات كا انتي مزوليد يحلوين با سارن او عليس كي سالح مركا قرشين تعافمات كسومالي لان انتي وحا كهر ريا انت عن احبال قرشينين انو عرق تيجرتو قرشها لغو ساليو عرق تيدي انو حويي ان مالي لان ايشو عافمات ودقالة ايام عن سومالي اسكوف بلنهاي واتيم كمير كي اي كهلين ارمتا سيادي ادي مهم انت اسكوف بلنشها عافمات وزير قافادي وحاو كهد لي مهمة دا شركة سحتان كقلادات كوسارة دا هرمارين تعافمات كي سوماليلان بوغادين تا وحي وقب سومي وسارة دا إيو قرشاين تا حاول مالميات كسوص عدا سند كا لابدا كون إيو صدحيا لباتان كي وسارة دا هرمارين تعافمات كي سوماليلان كاسي او اوباهان ميرقب إيو حقيقو كوردي سندا عدن مو هذا هو
كوادر غير سومالان وحنو مهيئة إنه هاي شقالة هيجنة أو وقت لهين وحنو مهيئة إنه هاي شقالة وقاول وحنية مدة دوينية وحنو مهيئة كمان هيا كمتها اللالي تحويا العذور هذا أين الدوين إنه قفك دفتر كالدوين يعني وهو ليس من يهي إدي كلا قفك أحمد صلي أو قادسين لها أي سجن أولمدي سدا صوت هاي وواجب أي تهي إن الرسول إنه إن نخترها عين كاسا إنه بريانه تاسال إنه ما جاء تاسال إنه قد علينا تاسال ما عليه والبا عاصمة تصعده لرتا جاسوه يكمرده فهو إن وحدة يشيعه لما شيعه ولا جاء أي صميم لكن قف الدنيا وحدة لا وح شيعه واحد من ما له نلا وبقول كيف بقول قادني هذه جل بانا هذا ما يقولون ما لكن وح قبل حتى أي نقص قادني يحط نما أحمد عثمان بطون ينمعان أحمد دقال ورباهين تدولده مقالة بربرة.